برسابك حيانك قبلك سرارة بكر شدا علي يمسوليين تدقموين كعينبا ورداد لنانو يمسوليين كله ايا سرسمي احرق وغجري تل عصوب ولوغو مقعدري سرار هوتيل كاسو اللغي هرقليي ديگان كهريري سقالة وكويا اللا ديگامة دا سرار توسي چيدا غارهانا چتخ ديري حلوليا قبلة دا سرار توقدري زناك هوتيل كانو وكمي دا همال قشيغ ودلك قوسو كرديي كان عصادة عبدالدوك وكمي دا كان عصادة ووين قبلك سرار ايا وحافرتان كيسي كسو قيب قلي مسوليين يمرت شرف عادو ترابضان وغورين بنا كان عصادة عبدالدوك ايا شاقي مهيمد دا وهدال كانو ويا لندونو يسو ساعدك قاديدك يسيدو كلا اديك ايدا كلا دوان او قبان دونو dadka u kala goosha ayaa saddexdan gobol ee u jidkan xiriiriyo aniga waxaan ku hadlayaa afka dadkan ilaahay soo dhaxmariyay inay halkan u dheer ka dhigan oo ah odayaal aan ka mid ahay oo group ah marka kulli insha Allah waxa u dheer ku barxada marxalada badan soo maray maanta furitaankiisa iyo baarignimadiisa ayuu maanu isu keenay inay noogu ducaysaan taa aragtaan ee boorka inoo ku qoran waxa ku qoran Sarar Hotel Sarar Hotel insha Allah taala waxaan u maalgelinay ama aan u furay markii aan aragnay baahiyaadka gobolka Saraar ee wadadan ku saabsan isku xidha gobolada bariga iyo galbeedka iyo Togdheer ayaa fikirka waxaan u garanay maadaama aanu ka midnahay dadka deegaanka ee deekulay gacantana wax ku haya ganacsadayaasha ka mid ah in aanu halka baahi nooga soo baxday dadna aan isdiri waxa dabooshaan baahida gobolada ilaleeyay sida shii ku sheegay waa Saraar oo meel waxba laga cuno male marka tan uu kaleeyay maxamarka ugu weyn oo taasu ahaa waxaan u mahadnaqaynaa marka saddexaad qolada halkan hoteelka ka sameysay maalkooda galiyay iyagoo iyana marka waxa weeyaan ka raadinaya marka waxa weeyaan faa'iido deegaanka iyo dadka iyo Soomaaliland iyo gobolada iyo dadka wadada marayaan marka waxay faa'iido u raadinaya barasaab ku xigeenka gobolka Saraar Bokor Shida Cali maayirka magaalada Ciinaba Xasan Yuusuf Aadam maayirka degmada Waridaad Xasan Faarax Yare maayirka degmada Dhanaano Maxamed Axmed Furre isuduwaha wasaaradda maalgashiga gobolka Saraar Xasan Caseer Yuusuf isuduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Saraar Mubaarak Ismaaciil Cismaan iyo sidoo kale qaar ka mid ah waxgaradka deegaamadaasi ayaa ganacsadahan ku amaanay maalgashiga uu ka sameeyay deegaanka waxaana sidoo kale ganacsada kala duwan ee gobolka Saraar u soo jeediyeen inay maalgashadaan deegaamada gobolka Saraar maay meeshan waa Saraar marka la maray waxa la yaa Saraar meel wax laga cunay male ama waa cidla ilaahay waxaanu ka bariyayna subhanahu wa ta'ala mid ummadana anfaca oo dadka iimanaya wax ka cunayaana anfaca ilaahay ka dhigo amiin ilaahay ka dhigo kale iyo ka wax ka cunayaaba mid anfaca ilaahay ka dhigo soo gaarsiiyay alxamdulillaahi rabbil caalamiin furitaanka ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa iyagana waxaan leenahay kuwii ka tijaara ilaahay u barakeeyo allah ka dhigo ama gebi ahaanba Saraar haday tuulo kasta tahay waxa lagaga caban jiray cunno la'aan iyo manfac la'aan ayaa lagaga caban jiray waxaan filayaa inaanu maanta hudheelkanu insha Allah ay Allah ay u naga saari doono waxaan aad baan ugu faraxnay waayo waa wax badan oo inaga dhina kuma inu dhirran jirin inagu inaynu meel cidla dhagax hudheel ka furano waa wax la inagu dhaafay egso maanta hudheel weyn oo caalami ah looga furay wadadina waa furan tahay alxamdulillaahi rabbil caalamiin ilaahay inoo barakeeyo lana kaga hadlimayno ragga tacabkooda halkaa geliyay in ilaahay ka siiyo adduun iyo ay dadkana wax u qabtaan inay ugu dhabar dhigay halka ugu bareeray ilaahay wax qarila ka siiyo ka gobol ahaan iyo ka amni ahaan iyo ka dhaqaale ahaan iyo ka bulsho ahaanba wax weyn buu taraya waxay muujinaysaa runtii dhibaa halka ku yaalo waa meel saddex gobol u dhaxaysa xaggan saaxil bay kaga dhixitaa xaggan sanaag bay xad kala leedahay xaggan Togdheer bay kala leedahay xaggan dee gobolkii Ciinaba iyo dee Saraar oo dhan laga xiga runtii waxay muujinaysaa istaraatiijiyadda ay leedahay runtii in halkan laga binaayo waxa mudan ilaahay ka sokow ganacsatadii runtii maal gelisay odayaashii runtii Cabdidoog iyo Cawaal iyo Maxamuud Macallin iyo raggii runtii halkan tacab ka geliyay gaaraysaan in hudheelkaas idii furan yahay oo laydigu soo dhaweynayo oo dad firfircoon iyo cunto dhadhamaysa intaba aad ka heli doontaan iyo hudheelkana waynu ducaynaynaa Saraar Hotel waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala kii lagu baraaraa ha noqdo ka ganacsatada ahi markuu maal gashado dalkiisa iyo dadkiisa uu maal geliyo ninkan ama ganacsatadan halkan maal gashatay waxaynu ugu baarigaynaa oo Ilaahay ugu weydiinaynaa waxay aamineen dhulkoodii waxay geliyeen ciidoodii bay geliyeen
lacagtoodii bay ciidoodii galiyeen shacab kale waxa lagu baaqayna ama reer Hargeysa ha noqdaan ama reer Burco ha noqdaan ama reer Ceergaabaha ha noqdaan ama reer Barigaba ha noqdaan wadadani waa nabad hurdeel hurdeelkanina waa hurdeel weyn oo lagu nasanayo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan leena ku soo dhawaada ee laga furay hareeri sagaala goobta la yiraahdo oo maanta furitaankiisii la isugu yimi waxaan leeyahay ilaahay ha ka dhigo marka hore meel barakeysan aan ku boorinaynaa cidda kale ee awoodaysa inay ummadooda iyo haddii alaba ku roon yahay dalkooda iyo deegaankooda haddii xagga waxbarashada tahay boodhanada huteelada haddii alaba ku roon yahay beeraha haddii alaba ku roon yahay waxaan ugu baaqaynaa hadday yihiin diyaasbaro iyo hadday yihiin qolqoljoog in deegaanka la hormarsado in la maalgashado deegaanka anigoo ahaa isuduwihii maalgashigay warshadaha gobolka Saraar oo ku hadlayay magacii wasaaradda waxaan si dhow soo dhoweynayaa maalgashayaasha gobolka Saraar magacooda maanta halkan lagu dhigay ee furay gobolka Saraar hoteelkan koo Saraar hotel waxaan leenahay Allah idin barakeeyo ayna horta u fadhinaayo isugu nimiyo in Ilaahay u barakeeyo mulkiilayaasha bugcada cidlada go'aansaday in ay nooga dhigaan bugcad lagu soo hirto barakeeyo Ilaahay heeno barakeeyo hudheelka aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa Saraar hotel Ilaahay barakeeyo Ilaahay mulkiilayaasha Awale iyo Cabdidoog iyo Maxamed u horeeyay Ilaahay u barakeeyo iyagana waxaan leenahay meherad waa la furaa laakiin meherad waxa maanta maamul iyo system hudheelkana u sameeya green greenki qurada u sameeya qurada u sameeya ku aflaxa ku guuleysta idu kora qudarta u sameeya Saraar waxa ino balana inaan hoteelada cabirno oo ay noqono dad aan badwaan ahayn jaamac boodacde warbaahinta qaranka Soomaaliya.